بسم الله والحمد لله، السلام عليكم ورحمة الله. إن شاء الله ما أنت وحن دون إياه إن إنا كسو قاطو أفر جيد أو دمركة قاروة، خاصة دمركو مركي دافن دادا دوكو أفرتن أفرتن يو شانية وحي كسي وين إن يضو جيدات كاس الأفرت إدرتاسي يضو دادك الرمى دبلاني كرمى ووظفي عن أي وحي سيجارة أو كوفي عن تايدو ماركو خاصة ماركي دا دا سكاران يوحي كدم بيا إن سينو أغنى هي دو ماركو ماركي دا دا كاران أما دي بلا أن نكوبا إن حنكور هذا رجيا دو ماربا وحلي دا دا ما أفرتنا ما أفرتنا يشن لقى بلا بابا وحلي دا هم حنكور هذا وحلي دا ميد كريس إيش يعني هو غفك دا الله وكسمه وإمريكا بركيسي أما دا قفك بلا أن نكو وحو أبطاي حق عمرقي وين ويناشها وقت قفك دو عمرق أسكارو دا وحكا دا عاين ماهان وحبا أوسي سكر دمايان مربو مركا كدن بيه تمرتي سواسي رانسا يعني تامر والبركة دو عمرق باد أوسي عمرق أكو أوسي كر دي مركو أوسي كر ديانا واد أوسي وحاد أوسي نقونا سقف جلسان مركا خاصة دو مركا وحانو كسوقاتي دو مركو مركا حلقا قاعدان وحالا يرا مير كرايسكا أما حلقا منوبوسكا منوبوسكو حوي ودو مركو مركا عددو كتاكتو أما أي دلمة دايان يعني واحد بضان باع عافمات كودا إسكار ديما وغوفك ملاد نغا دي هورمونيس باع دنتي وميشا كباحي مركا داد قوفك إن واحد لكل ماان إنتا بضان حالة دا أدق ومحان قرادا داي كل دا معا غالغي وداد دا سومالي دين إيسان كبرا ركسيني مركا واحد بضان باع قوفك بلاد نغا إسكار بدلا يعني اللي فيه سي تشلعانو اللي فيه سو بلالان وواحد شرطة واحد اللي يداه هشاشة العدام أما الله فبلال إنه كدعاء وحاجرته وحلا إلها إن ده حاجة حتى إن مسكحية أنا كله ده كقف بس يبغى وقفته ده مرك مرك يحل لقى قالان اسكو ميت بهد ده كقارب أدو جو تشر ده دو صندت كقف كبرى ركسنا إنه أما ده الله صعن حل لقو قالي إن محن كره ده يحنو فر بطاني قفته إن نعود هنا بقى أما ما ده حنونه أما تشرك ده نه حنونه أدو المهم قفك بلان نجس بدل باكوي مادة دتك غاربة وحلا يلا ديس أوردر كوردا محنكور هذا يا مقفك حصوص دي كتكتا أما مسكحيا وقفك وحلو النقطة مركا وحافي عن حل لقاس إني خاصة يعني سان هذا كور في ديو يركو صهلي رقوة وكل عن وحل لقا هو يقلان إياكو بحل لقا إن حلا رمرك رايس إيج كاس يعني ده رقا دبعا عادة إياكو ما تكتو لكن إياكو بيس بدل باكو دعا marka waxa fiican dumarku inay la socdaan xilliga isbeddelku dhacay yaani daadaas oo kaliya maaha dad bay ka hor ku dhacda oo maanta aad buu u gaaban yahay cimriga runtii xilliga meena boosku ku yimaado waxaal jirtaga waxaan ku raadada iyagu dhowr iyo 20 jirra iyagu 30 jirra caadadu ka tagayso qofkana dadi caadada ka tagtoona bis weeso kuna xilliga meena booska wax la yiraahdo ayuu galay marka isbeddel weyn baa ku yimaada dadka dhinac kastaba haata ama dhinac caafimaad maskaxiyan haday tahay jirahan haday tahay ba iyo qofka dhaqankiisa iyo dabeecadiisa marka afarta geedan maanta soo qaatay runtii waa afar iyadoo de dadka ba bilaaniga u wada fiican rag iyo dumar ba hadana khaasatan dumarkay aad ugu si fiican yihiin oo wax tar weyn u leeyihiin in maxan ku dhahday afarta geed insha Allah kulli waa afarad wada taqaaniin oo aad maxan ku dhahday dabcan wax wadankeenii ka bixiyay wax laga helaba wax la wada yaqaan inta badan in geedka ugu horeeya soo qaadanaya waa geedka la yiraahdo Allah musta'an flax seed baa la yiraahdo flax seed ama lean seed afka carabiga ka taamba lagu yiraahdo Soomaaliduna igna naftirko dhowr magac bay u yaqaan saliid baa la yiraahdo waa bahal wadan geedka wadankiiba waa laga helaa dhinaca Itoobiya oo uga yimaada waa geed wadankiiba la keeno كاس وحتر كيسا دا قربان كوسا جيت كاس آد وحتر آد فارا بدن بولاي هاي يعني وح او غالا غفك بلا آنگا هالكي كالون كو كلا إيا كابادان مركا جيت كاس وغيد آد وحتر فارا بدن أوله إن الله مستعام جيت كا كلام صوغ إساق نام حان كورا يلا بادو حيوا جيت كاساق نام آني سيد كلا جدا هو آني سيد با ليرا انجليش كا أفك عربي غنا واي يانسون انتا بدن حوغا دادكو حواشي دا كلا يكو قلدان لكن دا وح وحول با إن ماق عالقو راديا فيعان marka geedkaasna waa isagana waa sidoo kale to geedkaasna wuxuu faa'iido gaar ah u leeyahay in oo xayala waxaan la yiraahdo kaaminka inta faa'iidadiisu aad bay furata inta la soo kala kan waxa yala dadka kaamin kareya qofka bilaandaga wuxuu siiya hurdo badan wuxuu siiya deganaansho wuxuu siiya dadka caloosha iyo qofka marka xaaladda galo dabcan waxa yimaada qofka in waxaan la yiraahdo dheefshiidkiisa bay isbedelaya in qofka casri ah ama calool xanuun yeesha laga yaaba marka waxyaalaha soo dhanbu dajiya hurdo badanna uu leeyahay فإذا إسكي تكلم لما سوكو بكرة لكن إنتو قفك السينة يا بانك سوق عادنا يا
marka geedkaas aniska isagna la yiraahdo aniseedka aniska la jiro oo saddexi dagto anister la yiraahdo marka isagana laftirkiisu waa ka faa'iido dhow yahay laakiin maanta kan u jeeda maanta waxa weeye aniseedka allah musta'aan waxa kale iyadana geedka kale iyadana ku jirta waxa weeye waa geed kale inoo wada naqaanay wadankeena ka baxda sisimta la yiraahdo saliideeda ma hayo sin xabuubkeeda ama inariyeheeda sisintaasina faa'iido aad u fara badan ayay leedahay yani faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah iyadana maxaan ku dhahday waxay hoos u dhigtaa waxaan leeyahay kolestaroolka waxay kale iyadana hoos u dhigtaa waxaan leeyahay qofka isticmaala waxaan leeyahay blood pressure-ka ama dhiig karka waxay kale u fiican tahay iyadana si gaar ah ugu sii fiican tahay lafaha dadka maxaan ku dhahday dadka soomaalidu waa dhiig jireen saliideeda dadka caba waa lafaha adagiina maxaa la odhan jiray qofka cabal hadduu kabmo hore hadduu jabo hore uma kama ayaa la dhihi jiray marka waxyaalaha aad lafaha ugu fiican ba iyaduna ka mid tahay allah musta'aan waxay kaloo iyaduna yareysaa waxaan la yidhaaho inflammationka inflammationka waxa weye waa dadkan indhex jir xanuunka iska qaba hadday rabaan haddii waxaan la yidhaaho rheumatismka ama kor xanuunka ama murqo xanuunka leh waxaas weeye marka iyaduna qofkii si joogta u isticmaala waxyaalahaasi jirka ka saartaa allah musta'aan waxa kaloo iyaduna ay qani ku tahay oo ku badan shay maadadan la yidhaaho vitamin B-ga iyaduna jirka bilaandiga muhiim uga ah geedka kaleeto ee afraad isa waxa weeye waa geedkan fennelka la yidhaaho afka ingiliishka fennel baa la yidhaahaa afka carabigana shamar baa la yidhaahaa isagana geedka kale maxaan ku dhahdaa isaguna faa'iidooyin aada fara badan buu leeyahay laakiin haddaan wax yar ka soo qaato geedkan wuxuu sameeyaa la yidhaa wuxuu debciyaa ama dejiyaa murqaha geedkan wuxuu horta gaar aada ugu wanaagsan yahay caloosha khaasatan dadka gaaska leh yacni runtii waana arkay anigu dad isticmaalay oo maxaan ku dhahday runtii aada uga sheeganaya inay wax badan faa'iido badan ka heleen oo gaas lahayo gaaskii ilaahay kaga kaxeeyey marka isaguna wuxuu dejiyaa baa la yidhi waxaan khaasatan murqaha caloosha oo calooshu isaguna dejiyaa dadka ama calool casirka ka cabanaya ama gaaska qaba allah musta'aan wuxuu kaloo isna u fiican yahay wadnuhu u fiican yahay hayalaha wadnaha u fiican buu kamamid yahay allah musta'aan waxa kaloo ku jirta la maado la yidhaho iyadana waxa la yidhaha waxaan la dagaalama kansarka marka maadadaas ayaa ku jirta isagana geedka kan wuxuu kaloo isna u fiicanyahay waxaan leeyahay mental healthiga isagoona waxyaalaha gaar sida maskaxda ugu fiican khaasatan waxyaalaha xusuusta ama qofka inuu xusuusta ka lunto saan sheegay qofku markuu dee maalinba maalinba da-du sii weynaato qofka xusuusta ka lumaysaa qofka maxaan ku dhahday kole dadkeenna waxay yidhaahaan hebel waa asaasaqaymada qofku markuu weynaado maantana aada bay ugu badan tahay dadka in maxaan ku dhahay cuduradan dhimashanka la yidhaha aada ugu badan tahay marka afartaa geed iyadoo dadka bilaandigaba wada anfacda haddana khaasatan dumarkay aada ugu sii fiican tahay baa la yidhi afartaa geed siyaaha loo isticmaalayana waa iska macruuf koley sisinta waynu naqaanaa qofku ama dehama hashiito ama qasabta kole waddankeeni oo kale hadda waan arkay sida sharab ahaanbaaba loo shiita ama sidaa ha u shiito ama intuu radiyo cuntada ama dee wax cuntada wuxuu cunaya ama boorasha ama wuxuu doonaa ku kor darsado qofku kolle waa waxyaalaha unyada sida la cunayo allah musta'aan geedka kale isagana falaxseedku waa sidoo kaleeta isaguna ama qofka hashiito ama qofka intuu rasado salad ha ku darsado ama sidiisa ha u cunto ha u cuno labada geed oo kale iyagana sidoo kale khaasatan geedka fendalka oo kale waa la cunaa hadda dukaamada ishiyaanka oo kale ugu yaalla isagoo saloolan oo ay sidiisa u cunaan laakiin sida badan sida shaaha loo karsadaa isaga iyo aniseedkaba wuxuu ku fiican yahay qofkii dee sidiisa u cunaya meesheeda laakiin sida shaaha oo kale in loo karsado oo maxaan ku dhahday sidaas ayay ku fiican karkarintana dee wax intii laska kariyara maayo qofka intuu biyo karkariyo intuu koob qaado ku shubo oo kaleeta inuu intuu cabaar la dhigo ilaa 10 daqiiqo isagu hadhow sida shaaha u cabo hadduu rabo maxaan ku dhahay hadduu sida shaahahiisoo kale u karsanayona waa meesheeda marka insha allah dhirtaasi khaasatan dumarka weliba xiliyadaas markay gaadhaan ayay si aada gaara ugu fiican yihiin hadday tahay maxaan ku dhahay inay hurdo iyo deganaansho ka helaan ama hadday ka helaan maxaan ku dhahday ama maxaan ku dhahday ka heleen maxaan ku dhahday wixii la yidhaaho xagga gaaskii caloosha waxyaalaha dejiyo kaleeto marka insha allah akhyaari halkaas aynoo jooga saa asalaamu calaykum waraxmatullah.